بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Sultan Cabdimaalik Maxamuud Haybe. waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa tacsiyeeyo Taysiir Cumar Maxamed oo geeriyootay arrintaasuna ay dhacday shalay sida la adigeed gabadhaas markii baaritaan lagu sameeyay oo korneyl sariiq loo diray oo meeshii arrintaas ka dhacday oo baaritaan ku soo sameeyay reportiga uu soo gudbiyay xukuumadda iyo wadanka inaan in yar ka hadlo. arrintaas waxay sida u dhacday ee korneylku soo caday waxaa ka mid ah in gabadhaas hadda ka hor dhowr jeer hore kiisas xagga booliska ah oo xadhigu ay jireen oo gabadh isla ehelka dhexdiisa ah ee hadda ka hor mar isku dhaceen oo magaceeda la yiraahdo Sagal Maxamed Ahmed Ali gabadhaas oo 4 neef oo geela lagu xukumay xabsina ay jiray ka hor waqtiga ka hor mar labaad haddana gabadh kale oo isla reeraha dhexdooda ah oo ehelka ah ay haddana isku dhaceen oo magaceeda la yiraahdo Yusra Cabdi Maxamed. arrintaas xabsi waqti lagu xukumayna ay jirto oo ay waqtiga xabsigana ay sidaas ku soo dhameysatay. marka saddexaad Bedri Cabdullaahi Bedel uu soo dacweeyay iyadoo arrintaas dacwadaas ay taalo in qoladan baarayaasha ee boolisku ay u yeedheen gabadhii kabacdina booliska la geeyay waqti 3 saac iyo badh oo kala ah oo aroornimo ah. arrintii markay saa noqotay gabadhii in ay la yidhi waa lagu xukumayaa oo jeel baa lagu geyn doonaa kiisaskaagu way farabateen dambigaagu sidaasuu yahay ay oyday oo arrintaas argagax ay ku abuurtay. kabacdina meel booliska ka mid ah oo aan qof kale dumarana ayna la xidhnayn la geliyey oo ku xidhnayd arrintii gabadhii sida cadeymaha lasoo sheegayo in ay garbasaarteedii iyo masarkeedii intay isku xidhay oo ay bulkeeti kusoo celisay albaabkii barxadda ahaa barandada ay iyadu gacanteeda ay dil isugu geysatay. sidaasaa cadeymihii u dambeeyey ee xagga reportiga ah ee dowladda ay noqotay. arrintaas annaga laftanadu aan aada uga xunnahay kana tiiraayeysan kana tacsiyanayno. waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta iyo meel kastoo la joogo arrintaas inayna ahayn arrin gabadhaasuna ay ahayd gabadh dowladda u shaqaysa oo qabalee guddoomiye ka oo madax ka ah in badanna dowladda usoo shaqaynaysay ka dhimatay dadka deegaanka iyo xukuumadda dhammaanna laga tacsiyeynayo. waxaan doonayaa inaan u caddeeyo cid kasta iyo meel kastoo ay joogto ama waddan gudihiisa ha noqoto ama meel ama dibad ha ahaatee dowladda maanta waddanka ka jirta inay tahay dowlad horumarineed oo nabadgeliyo oo waddankan gaadhsiisay nabadgeliyo iyo horumar. cid kastoo doonaysa inay dhibaato ama waxyaabo kale ku samaysana inayna meel ka bannaan helaynin. dad isku duuban oo dowlad ah ciidan ahaan iyo odayaal ahaan iyo salaadiin ahaan iyo dhalinyaro iyo haween isku xidhan danahooda difaacanaya dowladooda difaacanaya isku wada mid ah meel kastoo joogaan cid kastaba ha noqotee inay sidaa u ogaato oo waddanka ka jirta dowlad horumarineed oo aan qabiil lahayn oo aan qoys kala lahayn oo cid kale waxaana kala duwaneyn oo soomaalinimadu ay saas dadka ku deeqday soomaalinimadana lagu wada nool yahay deegaankana lagu difaacanayo annagoo Etoobiyaan ah aan soomaalinimadana ku faanayno haddana Etoobiyaan ah oo Etoobiyaanimadina aan sax u faanayno. waxaan wax la wadaagno waa qoomiyad fara badan oo Etoobiyaan ah oo aad u fara badan dad saa ku faanay oo sharaf ku leh cid kasta meel kasta joogtaan. waxaan rabnaa inaad saa ogaataan aad sidaa kusoo saacidaan dhalinyarada ama dibadda joogta ama dalka meel kasta ka joogaan ee horey loo soo saboorti garaynayna waa ku mahadsan yihiin. kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira dowladda ha lala shaqeeyo hana kaalmeeyo annaga laftanada waddanka joogna ee ka shaqaynayna horumarka iyo nabadgelyadaas. cid kasta waxaan ka rabnaa inaynu gacan nagu siiso nagu saacido nagala shaqayso.